sidaan wada ognahayba maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay bulshada Soomaaliland la wadaagisay barnaamij la yidhi waddamadan la aqoonsan baa Soomaaliland koob ku dhigaya oo guddi baa loo soo diraya. Marka demirka koowaad horta haddii Soomaaliland ay tartano waaweyn lagu qabanayo oo soo dhoweynayna xisbi ahaan, laakiin waxaan u aragnaa inay humaag iyo been abuur tahay in la yidhaahdo tartano waaweyn oo waddamada aan la aqoonsan baa lagu dhigayaa. Waxaan u aragnaa been cad iyo humaag aan saliyatoona lahayn. Marka la doonayo in tartano la qabto, hadday noqoto ku gobol iyo hadday ku noqoto degmo iyo hadday ku noqoto caalamiba, shuruud iyo qawaaniin gooni ay leeyihiin oo structure la raacay leeyihiin. Waxaan ognahay Soomaaliland 30 sanadood aan xornimada haysanay, aan la soo noqonay dowladnimadeenii, baaba ii 1990 ka haystay garoomada ayaa ilaa maanta 2019 taagan. Garoomadii baa dayacan, ciyaartooydii baa dayacan, kooxihii baa dayacan. In la yidhaahdo tartan baa lagu qabanayaa, afka baarkiisa hadhowna meel uu maray aan la garanayn. Waxaan u aragnaa in mandaqa wax geli kara ayn ahayn, lana caayo caqliga shacabka Soomaaliland iyo caqliga dhalinyarada kubadda ciyaarta. Waxa loo baahan yahay wasaaraddu inay fuliso marka koowaad halkan Soomaaliland gudaheeda inay ka qabato tartano xul oo xal oo qurux badan oo dhalinyarada isku dhex geliyo. Sidan wada ogsoonahay ilaa 2015-kii ilaa maanta 2019-a oo doraska miisaaniyadda xukuumadihii kala dambeeyay kulmiye waxaa ku jiray dhigidda garoomada burco ceer gaabo welina lama dhigin. Kii berberaa ku jiray oo imika birhkiisii maalin dhaweed la bixiyey aan isna weli la dhigin. Stadionku uu iska xidhan yahay luqma ciyaaro, koobkii gobolada 4 sano lama qaban, kooxii heerka labaad 9 sano looma qaban tartan. Institutioniskii dalku ma dhisna ciyaaruhu. Marka doonis inaad meel tegtid oo aad dunyada wax ka iibisid, waa in institutionkaagu dhisnaadaa kow. Marka labaad waa inaad adigu dadka jaarka u tagtaayo Jabuuti tagtaa, Itoobiya tagtaa, dowladaha jaarka tagtaa. Ceebtayna haysata ee ugu weyn 30 sanadood weli Soomaaliland ma laha national teamkii yaa la ciyaaraya cidda la ciyaaraysa waayo. Midda kale, dadkan tartanka loo qabanaya sanadkii hore Baraawe gobolka Baraawe la yiraahdo Koonfurta Soomaaliya ayaa hirgeliyey. Waxay ku hirgeliyeen waddanka Ingiriiska, Soomaaliland way ka reebeen. Waxay yidhaahdeen tartankan waxaa loo qabtaa qabaayilka loo qabtaa, maaha tartan dalal loo qabto, waa tartan loo qabta qabaayil. Marka annaga qabaayilkii Soomaalida matalinay lahayd waa foolxumooyinka. Waxay ku leeyeen waddamada aan la aqoonsan baa ka qayb gala, waa been weeyaan. Taiwan maan ku arki lahayno caalamka u sida waddamada aan la aqoonsan. Taiwan aynu naqaano baynu ku arki lahayn. Marka waa institution NGO-ya oo dhiirigeliya ciyaarahan baa loodhan karaa, maaha si u sheegayaan. Waa been sida u sheegayaan, xaqiiqdana waxa weeye inayna ahayn waxay sheegayaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliland, madaxweyne foolxuma ku soo socoto dalkan iyo dalkan, ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu hormuud ka tahay. Marka koowaad aynu dhisanno institution-keena hoose ee dalka ayaa burbursan ee ciyaaraha. Garoomadeenu way dayacan yihiin, tartana ma jiraan. Xiriirka maanta jooga waxaan ognahay in xataa wasaaraddii qorta iskaga duubtay oo aynu imika xafiiska ka xidheen. Institutional ku imaanaya iyo dowladaha imaanaya ee ciyaaraha ka shaqeeya, marka aad ka institution la yiraahdo xiriirka kubadda cagta Soomaaliland oo wasaaraddii maamusho oo wasaaraddii xafiis ku dhexleh, wayna la yaabeen wax mantaqa gala maaha. Adduunka xidhiidhadu waa madax bannaan yihiin, waa wax la doorto oo madax bannaan oo indhabeenina. Marka xidhiirkan waxaan ugu baaqanaa in xidhiirka madax bannaanin la siiyo, wasaaradda uu ka dhex guuro meel bannaan loo dhiso, xiriir matala
inanka jooga laascaanood iyo inanka boor ma jooga uu noqdo ayaan doonaynaa. Iminka misaal hadday noo imaadaan garoon inooma diyaarsana, garoono inooma diyaarsana. Wasiirku sharatoole wuxuu yidhi saddex shay baa la eegayaa, garoomadaa la eegayaa, waxaa la eegayaa buu yidhi, hudheeladaa la eegayaa buu yidhi, wadooyinkaa la eegayaa buu yidhi. Billaahi calaykum, Hargeysa wadooyinkeeda waad aragteene, ma Maraykanka baa duqaya soonarsa markay martid, ma misaalis baa ku dhacay foolxumada wadooyinka Hargeysa. Heedhe war qarankan inagoo dusha ka nadhamayne foolxumadiisa adduunyada keenina, inta inagu wax saxaynayno adduunyada inayna arki. Wadadeen way fashun tahay, igshoorinku ma jirno. Uu sheegay wasiirku yidhi waa in dalka igshoorin jiraa, igshoorinku ma jirno. Dhakhaatiirkeena uu ku daray wuxuu yidhi dhakhaatiir fiican waa in cisbitaalka guud uu noqdo cisbitaal fiicano dowladdu maamusho. Wasiirku isku aamin waayo inay arkay cisbitaalkeenii. Marka de intayna nagu odhan hadhow waddanka Soomaaliland la yidhaahdo 30 sano ictiraafka doonayay, wuxuu shuruudihii la doonayay institution yaro ururo NGO ay nagu odhan lahaa, intayna dowladuba nagu odhaahdeen, waxa u baahanahay inaan ceebta qaranka loo soo jiidin. Waan ka digaynaa anagu waan jecelle Soomaaliland ciyaaraha loo horumariyo, in wax loo qabto ciddii qabanaysa. Laakiin weli geedigii hogaamiyihii dhalinyarada ciyaaraha wax u qaban lahaa weli 30 sano lama helin. Marka xisbiga kulmiya muddooyinkii dambe uu joogay taladana way tiro beesha ciyaarihii, waayo 9 sano uu joogaa xisbiga kulmiya talada, 8 sano xuubadii Muuse Sinaayo joogtay, iyo sanadka iyo sayidka Muuse Biixi joogo. Tartanka heer labaad lama qaban, koobkii gobollada 4 sano lama qaban, koobkii degmooyinka lama qaban 9 sano. Marka waxa u baahanahay inaanan been isku sheegin, TV-da la soo fursto, humaag loo abuuro dadka xaqiiqda dhabta loo sheego. Ku wasaaradda joogana way ku fashilmeen.